waxaan galeynaa kaambeynkan insha allah waxaan ka galayaa baarlamaanka dhexdiisa waana arki doontaan anigu miidiyahan si fiican uga hadlaa mar walbana waxaan u doodaa arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada waayo waa bayska ummadda soomaaliyeed waxay ka noqonaysaa caafimaadka iyo waxbarashadu haddaynan haysan caafimaad fiican ama aynu haysan aqoon waxba inoo hagaagi maayaan dalka maanta waddanka waxaa madaxweyne u ah madaxweyne dal jooga oo weligii ka bixin dalka macallinkii soo baray arday badan wax aabbihii soomaaliyeed ee wax soo barbaariyey mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka ah madaxweyne dalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya taasaan uga faa'iidaysanaynaa kaambeynkan insha allah sanadkan sanadkiisana maama loogadaadaa qoran doona dowladda iyo wasaaraddaana kuu samayn doonta insha allah haddii ilaahay ilaah maryanoo wasiiraana insha allah aan rajaynaynaa inaan ka soo qayb galo meeshaan biidmillaahi kariim baada caafimaadka waxaan leeyahay jiroo jooga luuliyo dhakhaatiirteeda sidoo kale isbitaalka dayniile waan ku diirsanaaye ragga soomaaliyeed ee wax haystow war waa laga tegayaa adduunka isbitaalada dhisa kuwaasoo kale inoo badiya oo degmooyinka gobolka banaadir iyo gobollada soomaaliyaba ha laga dhiso waxaan leeyahay beesh bahda caafimaadku ha guulaysato ha jiraana ha joogaan waa madaxii iyo caafimaadkii iyo muraayaddii ummadda soomaaliyeed haddii aan ka hadlo dhinaca sharciga ee la yidhi hawsha ha la qabto siday u sheegtay wasiirka wasaaradda haweenku waxaa la furayaa baarlamaanka labadiisa aqal 29-ka bisha haddii ilaahayna gaadhsiiyo waa la yidhaah waxaa ugu horreeya laga doodayaana waa dastuurka sharciyada haweenkuna waxay ku jiraan labada cutuba u horreeya marka annagu annagoona ka eegin siyaasadda keliyaata oo hooye ah oo rabna mustaqbalkii gabdhaha iyaga annagu waxaan soo marnay inay marin ilmahan ayayda u ahay oo looga faa'iideeyo yacnii dhibaatadan isku furanku waxay soo martay marxalada aad u badan ayay ka soo martay magaaladaanaan taagannahay hadda ee muqdisho anigu waxaan ka mid ahaa hooyooyinkii halkan ilmaha ku dhalay ku korsaday joogay baan ka mid ahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar walba waxaan la xidhiidhi jiray dhakhaatiirta waqtigii hore ee dowladdu jirtay iyo waqtigii dambe ee burburkiiba waxaan ku xidhnaa inta aqoonta ula dariska ah caafimaadka ayaga ayaanan isha iga dhalin jiray maasha allah wax dhibaataa ma arkin laakiin dhibaatooyin badan oo gabdhaha soomaaliyeed ku dhacay oo anigu caasha ahaana waxna ka qabannay kana doodnay dad badanna ula tegnay oy ka mid tahay walaashay maryan oo hadda noor fadhida iyo maama xaliimo waayo gabdhihii markuu isku furanku ku dhaco weliba gabdhaha daada yaryar leh ayaa ugu badnaa xilliyadii dambe ee waqtiyadan burburka gabdhahaas waxay isugu jireen kuwa gudniinka fircooniga lagu guday iyo kuwa caadiya dhibkana waxa keenayay meesha ay ku dhalayaan iyo sidii loo dhalinayay hadda waxaan samaysanay umuliso dhaqameedkii xataa tababaraa la siiyey qaarkood umulisooyinna waynu leenahay oo wasaaradda caafimaadku ay hirgelisay halkanaan kaga soo qayb geli jirnay barnaamijyadooda mar kasta waxaan haysanaa gabdhaa ka mas-uula hadda isku furanka oo jooga oo aqoonyahana oo waxbartay oo dalkan gudihiisa wax ku bartay dibaddaana waxba ku soo baranin sida doctor Isa Naciimo oo kale Naciimo Xamar bay ku dhalatay ku kortay waxna ka baratay uguna shaqaysaa dadkeega samafalka ugu samaysaa Maryanna waxay ahayd dadkii burburkii markay dhaceen dadkii samata bixiyey ummadda Soomaaliyeed bay ka mid ahayd dhallinyaro badan oo hadda shaqayso dhalisayna way jirtaa doctor Isa Maryan oo ay ubadkayagu ka mid yihiin waxaan leenahay maantana wasaaraddii baa la noogu dhiibay waxaan galaynaa kaambeynkan insha allah